saxiyaagii sariigtana ee sidii loogu talagalay ay ula yimaadaan rabbiga suu amray ay markaa ula socdaan intaa wixii ka dambeeya ayuu rabbi yidhi qarna fii buyuutikunna guryihiina iska fadhiya waa sida ugu qiimaha badan hadday damacdo amase arrintimaado waxaa loo baahday inay dan yeelato waxaa loo baahday inay muxaadaro aado inay suuq ka soo adeegato wixii markaa la mid ah markaasna banaanka usoo bixina sida ay jaahiliga usoo baxaan oo kale buu rabbi yidhi salaada ooga sakada hagaajiyo bixiya rabbi ateeca rasuul ateeca ilaahay khayr iyo wanaag ayuu idin siinayaa subxaana watacaala dardaarankeena wuxuu noqonayaa xijaabkii jalaabiibta in aad iyo aad loogu dadaalo rabbina laga baqo subxaana watacaala gabdhaha muslimaadka ah waxaan rabbi uga baryayaa khayrkii wanaag inuu ilaahay waafajiyo inuu ilaahay jeclaysiiyo xijaabka xishoodka tabarujka inuu rabbi ka ilaaliyo safarka maxram la-aan inuu ilaahay ka celiyo subxaana watacaala inay noqdaan gabdha khayrkii wanaagay ku dadaaleen ilaahay subxaana watacaala la hortagaa kabacdana jannooyinkiisa qiimaha badan ilaahay buu abaalmariya subxaana watacaala wax badan baan ilaahay ka baryay inta xanuunsan caafimaad qaami inuu ilaahay siiyo inta murugaysan inuu ilaahay murugta ka qaado subxaana watacaala inta muraad leh muraadkooda oo khayr ah inuu ilaahay usafiro subxaana watacaala saan khayrkan iyo wanaagan ugu kulanay ilaahay jannooyinkiisa firdowsa naciima iyo meelaha lamidka ah rabbi ha nagu kulmiyo allahuma aamiin allahuma aamiin allahuma aamiin